كوميشنكا دورشوينكا سومالي لان ايام مغالوينكا هرقيسا برعاية بورا ميكو كلا ديراي شاقاليهي كشنقين لها قيبين تكا عرقا عود بحينتا وكوبية صدن كبشن كبلاب ما يقبل لدى مرودو تشيح توق ديريا اوضل وحانا مناسباتيه شاقاليهان لغو كلا ديريي كلاسي دردارمي مسوليينكا ترسان قد دهير قران اي كوميشنكا دورشوينكا iyo gudiyada komishanka doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmo iyo masuuliyiinka tirsan saddexda xisb qaran ee u cid wadan iyo kulmiye halkan maanta waxaan ku kala direynaa 830 tiin oo baabuurtii wacyi gelinta iyo shaqaalihii wacyi gelinayay dadka waxay ka hawl gali doonaan 346 goobad oo ka kooban gobolka Maroodi Jeex sida dadan fariinta maanta waxaan halkan ka direynaa waxa weeye dadweynaha ku wacyi gelinayna dadweynaha reer Maroodi Jeex inay u diyaar garoobaan inay kaalkoodi qaataan kaalkan hawl badan bay naga baxday dhaqaale badan bay naga baxay waqti badan baynu ku bixinay markaas aad daraadeed inaynaan dhayalsan inaynu qaadano kaalkeenii si aad u heshid xaqaaga doorasho ee codeynayd marka dadweynaha reer mar labaad iyo saddexaad waxaan ku celinaynaa inay kaalka ay qaataan hadii la hayo marka waxaan ugu baaqaynaa bulsho weynta ku dhaqan saddexda gobol gaar ahaan gobolkan maanta aanu joogno oo tiimamkiisii wacyi gelinta iyo commission-kiiba ay halkan haadir ku yihiin waxaan ugu baaqaynaa shacabiga Soomaaliya shacabiga gobolka Maroodi Jeex inay qaataan kaararka waxaanu bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan saddexda gobol ay ka bilaabi doonto kaar qaadashadu ee gobolka Maroodi Jeex, Awdal iyo Togdheer baan ugu baaqaynaa inay kaadhadhkooda qaataan waxa laga doonayaa musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada hadday gobolka Maroodi Jeex tahay oo imika ka bilaabatay wacyigelintii 2030 ay ka bilaabi doonto saddexda gobol ee gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal oo wacyigelintu sidaa uga socoto wacyigelintaasina waxaa loo sheegayaa dadku inay kaadhadhkoodii qaataan maanta waa bisha 19-ka bishii 3-aad 2022-ka waxaanu gobolka Togdheer ku kala dirnay tiimamkii wacyigelinta kaadhka codbixiyaha oo ka koobnaa 25 gaari iyo shaqaalahoodii kalena tegi doonaa goobaha gobolku ka kooban yahay oo 209 goobooda insha Allah waxaan halka rajaynayaa inaan ka cadeyno bulshada gobolka Togdheer kaararka iminka la qaadanaya waa kaararkii hore aan loo qaadan ee 2016-kii dib u noqday 2016-kii qofkii hore isu diiwaan geliyay kaarkiisu waa maraya waxa kaloo iyana meesha maraya oo kaararkoodii qaadanaya dadkii 22-kii isdiiwaan geliyay waxa kaloo iyana meesha maraya oo saddexa dadkii duplicate-ka berigii 16-kii duplicate-ka ahaa oo laba joor iyo wax ka badan galay iyagana maanta ayaa kaarkoodii hadday dib isu diiwaan geliyeen iyaguna kaarkii way qaadanayaan waxa lagu hirgelinayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa hoos yimaada dhammaantood inay u diyaar garoobaan kaarshada qaadka hadii la haydhaahdo waxa kaarka qaadan doona dadkii isdiiwaan geliyay 2022-kii sidoo kale waxa kaarka qaadan doona dadkii isdiiwaan geliyay 2016-kii dadkaasi oo aan qaadan kaararka komishanka doorashooyinka qaar kun ay kaadhkooda hayeen dadkii kuma jiraan iyagu kuwii shahaadooyinka qaatay ee uu ka lumay ama kuwii goob beddelka ahaa iyagu shahaadada ayay ku codayn doonaan waxyaabaha halkan ka maqan waxaa ka mid ah nimanka musharaxiinta ee hawshan loogu jiro waxaan anuu fari lahaa iyaga laftooda inay u abaabulaan dadka iyaga u codaynaya inay soo saaraan iyaga laftoodina wacyigelinta ka qayb qaataan bulshada waxaan la socodsiinaynaa sidai dadkii hore sheegeen inay 23-ka bishan 3-aad aan ku jirno oo ku beegan maalinta Arbacada inuu ka bilaabmi doono gobolka Awdal guud ahaan una dhammaan doono maalinta Jimcaha marka Arbaco iyo Khamiis iyo Jimcu socon doona waxaan jecelnahay inaad isku faa'iideysaan sidii hore loo sheegay gobolku waa gobolka kaarka ugu badan ka soo noqday ilaa 45,000 oo kaar baa soo noqday waxaan jecelnahay inaan kaar dhammayn inaga noqon si kastaba ha ahaatee qaybinta kaararka codbixinta ee gobollada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal ka bilaabmi doonta 23-ka bishan ayaa socon doonta muddo 3 cisha warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel
أنا أقول لك أن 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 أنا أقول ل